dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejisay deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku diyaarisay kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa oo lagu wado in laga dejiyo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. ciidankan ayaa ah mid aad u qalabeysan waxayna ka howlgalayaan gobolka Gedo taa ay ku sugan yihiin xubna ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gibi ahaanba laga sifeynayo gobolka Gedo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya, balse xogo hoose aynu helayna ayaa sheegay in ciidankan la geeyay gobolka Gedo ay ilaalinayaan doorashooyin dhawaan laga qabanayo gobolka Gedo taa oo lagu dooranayo maamulka cusub ee Jubbaland iyadoo doorashadii dhawaan oo qabsaday Axmed Madoobe aysan dowladda Soomaaliya wax aqoonsiyo uusan ka haysanin ayaa lagu wadaa in doorasho cusub laga qabto gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, balse lama ogo waxa ay ka dhahayaan maamulka aan sharciyad ka haysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe.